xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa xariga ka jiray wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Haaji iyadoo uu weheliyay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeyo guuto Xuseen Xasan Ismaan munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidamada qaybaha kala duwan ayaa halka waxa ugu horeyn xariga ka jiray wasiirka cadaaladda dawladda federaalka Soomaaliya hadalla kooban oo halka ay ka soo jeediyeen wasiirka cadaaladda iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed ugu horeyn waxa halkaas qodobad kooban ka jeediyay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xuseen Xasan Ismaan gabagabadii munaasabadda ayaa isla waxaa halka ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Haaji waa maalin weyn taas waxay na tusinaysaa in mas-uul qaran haddii uu aamino dalkiisa inuu shaqeeyo aamino in asiga waxa u qaban karo qaranka si kastaba ha ahaatee xaruntan maanta xariga uu ka jiray wasiirka cadaaladda ayaa waxa ay muhiim u tahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho.